kulankaasi saddex geesoodka oo ay isugu yimaadeen komishinka doorashooyinka qaranka dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qaranbixiyasha caalamka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Kulankaasi waxaa saddexda dhinac ay ku soo eegayeen suurtagalnimada u diyaargarowga doorashooyinka iyo agabkii kale ee loogu talagalay arrimaha doorashooyinka oo soo dhammaystirmay. Waxaa kale oo la iska xog wareystay guud ahaanba halka ay marayso hawsha u diyaargarowga doorashada madaxtooyada ee Soomaaliland oo la qorsheeyeyna dhici doonto horaanta sanadka fudud ee nagu soo hayay 2017. Gudoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka Injineer Cabdulqaadir Iimaan ayaa warbaahinta uga waramay soo dhamaadkii kulankaasi, waxyaabaha ay ka wada hadleen iyo halka ay xaajidu marayso. Maanta de waxaan isugu nimid shirarkaygii caadiga ahaa ee komishinka, shirarkaas oo ahaa inaanu had iyo goor kala qaadano meesha wax marayaan. Annaka wuxuu ahaa shir saddex geesooda, annagoo komishinkii qaranka ah, dowladda oo ay ka socdeen wasiir Maxamuud Xaashi iyo Sacad iyo wasiir Samsam iyo qoladii qaran bixiyaashii ama maxay doonariski. Shirkan isugu nimina waxay ahayd isxaal wareysi iyo qalabkii oo soo dhammaaday, shaqadii diiwaangelintii oo inaga dhammaatay, tii kala hufintii iyo kala haadintii oo inaga dhammaatay, oo aynu maanta diyaar u nahay inaynu daabacno kaararkii. Markaasi aad arkayseen shirku wuxuu ahaa shir muddo qaatay, waxaana ka soo baxay safgarad wanaagsan oo saddexda maxayda geesoodba ay isku afkarteen in shaqadii la sii wado, shaqadiina sideedii ay u socoto, doorashadiina aanay waqtigeedii aanay nagu dhaafin, kaadharkuna diyaar u noqdaan in aynu qaybino howlkii hadda soo marteen. Kaadharkii oo la daabici doono oo dhaqso u bilaabmi doona, kaararkaasoo iyaguna ka iman doona dabadda, maanta ay qaar yimaadeen berriba daabacaadii bilaabmayso. Daabacaadaasuna noqonayso laba shift ama laba gelin, subaxdii lasoo gelayo toddobada, laga baxayo labada qaybta hore, qaybta labaadna labada soo gelayso tobanka habeenimo ka baxayso, si ay kaararku waqtigoodii inoogu soo wada baxaan. Waanaanu isku afkaranay saddexdeedii keesba inaanu hawsha halkaa ka sii wadno. Wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa isaguna dhinaciisa isagoo ku hadlaya afka xubnihii ka qayb galay kulankaasi saddex geesoodka oo ay ku wehelinayeen wasiirka arrimaha dabadda Dr. Sacad Cali Shire iyo wasiirka maaliyadda Marwo Samsam Cabdi Aadan waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulankaasi. Anagu xukuumad ahaan komishka waxaanu kala shaqaynaa arrimaha amniga iyo muxuu ahaa maalgelinta doorashada wixii xukuumadda dhinaceeda maxaa looga baahdo. Marka arrintani waxay iswaraysi kulan iswaraysiya shaqada qabsoontay, shaqada dhiman halkaynu marayno. Marka taasoo kale aan ku soo dhawaado, runtii waa ku hambalinayaa komishinka, howl fiican buu qabtay, meel fiican baynu maraynaa. Wax warwari nooma muuqdaan in waqtigii doorashada lagu qabto. Dhammaanteenna waxay naga go'aanay in doorashadaasi si wacan inoogu dhacdo xilligeedii. Dhinaca kale waxaanu iyagana donoriska ka wada hadalay maalgelintii doorashada. Waxay iyagu muxuu ahaa bixinayaan waxa dowladda Soomaaliland bixinayso, waxyaalahaasna kulliba waqti aan fogeyn waa la faafin doonaa iyadoo detail ah. Assignmentiyo badan baanu kala qaadanay, go'aamaa ka soo baxay, hadda waxba ka hor dhici maayo, laakiin way soo bixi doontaa. Culayska u badanina waxa uun hubaala in uu xukuumadda fuuli doono, annaguna diyaar baanu.